markaa waxaan ku yidhi markay saa tahay anoo iska dhintaa dhaanta jigjigaa la geeyey jigjigee kabacdi dhaxan bay igu sheegtay dhaxantii way noqon weyday dib maba celin karayaba anigu qoto totalka wallaahi iminka oohin baa haysta ya sida runta ah waayo hargeysa dhibta aan ku soo mutay ya iyo sida aan markaa dee aanu ana filanaynin. Isbitaalka guud ee magaalada Gibiley ayaa qalliino bilaash ah oo lacag la'aan ah u fidiyey 30 qof oo bukaan danyar ah, kuwaasi oo loo sameeyey qalliino kala duwan oo bukaanku markii hore uu tagi jiray dalka dibadiisa, iyadoo qalliinadaasi ay filiyeen dhakhaatiir ajaanib ah oo ka hawlgala isbitaalka guud ee magaalada Gibiley. Dadkani uu isbitaalka guud ee magaalada Gibiley uu kafaalo qaaday caafimaadkooda, isla markaasina loo sameeyey daaweynta iyo qalliinada bilaashka ah, ayaa dhammaantood ka soo qayb galay munaasabad lagula wadaagayay farxadda oo ka qabsoontay xarunta isbitaalka guud ee magaalada. Waxaa munaasabadaasi sidoo kale ka soo qayb galay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gibiley, Dr. Naciime Yuusuf Cilmi, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee isbitaalkaasi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, barasaab ku-xigeenka gobolka Gibiley, maayirka magaalada Gibiley, iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah bukaanka loo sameeyey qalliinada bilaashka ah ayaa ka waramay dareenkooda, waxaana yidhaahdeen taasoo fix halkan lagaga jaray oon awoodu waaye inaan hargeysa fixdii maanta maasha allah waxaan ka jooga alxamdulilah baa laga gooyey waay caafimaad weeye ilaahay mahadiyo yaan joognaa maanta waa wada caafimaad waan soo wada wareysanay shaqaalo jajaban oo si wanaag nooga intii aan isbitaalka jiifnay nooga shaqaynay baan la kulannay ilaahay mahadi baan joognaa maanta aniga waxaa layga qalay gastri markii ugu horreysa hargeysaa lay geeyey intaan lay qalin markaa waxaa laygu yidhi xagga fidaan kaa qali kabacdi lix biloodna warka waa tiifi markaa waxaan ku yidhi markay saa tahay anoo iska dhintaa dhaanta jigjigaa lay geeyey jigjigee kabacdi dhaxan bay igu sheegtay dhaxantii way noqon weyday dib baalkan laygu baadhay waa lay qalay gaasiri baa layga qalay cadyar baa layga soo gooyey waan fiicanahay markaa dhakhaatiirta waan salaamayaa dhammaantood madaxiyo majaba si fiican baa nooga shaqaynayey intaasoo wareegana waan soo maray imika alxamdulillah waan hayaa maxamed jaamac in badan ayuu bukay wuxuunu ka cabanayay caloosha qabsinada ayaa xidhnaa hargeysaanu geynay hargeysa haddaanu geynayna waxay nagu yidhaahdeen waxalla waxaanu u qaban karnaa ma jirto ama dalka dibaddiisa geeya ama etoobiya geeya kadib markaa dee dhakhtarkii baan la soo xidhiidhnay haddii aanu la soo xidhiidhnayna anagu gudbin baaban kolkii ka doonanay dee aanu ulanimidna annaku waan qalanaa bay yidhaahdeen waayaha anakuna wallahi halkaa maba aboodi karne ahlan wasahlan baanu nidhi dee sidii way ku guulaysteen waana ninka ugu qalliin adag markaa la yidhaahdo maxay hayday qalliin anigu waxaan ku baaqayaa baan nidhi laga bilaabo maanta in waxaan doonaynaa in anu dadka dibaddiisa waxaan uga baaqayaa baan nidhi in isbitaalka lala socdo qalliinada sharaftalena aan ka mutaysanay ya markaa de anigu saasaan ku guwaabinayaa iminkana mahad baan ku jirnaa. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gibiley, Dr. Naciime Yuusuf Cilmi, oo halkaasi ka hadashay ayaa iyaduna sheegtay in 30 qof ee isbitaalku uu sameeyey qalliinada bilaashka ah ay yihiin wareegga koowaad ee qalliinada loo fidinayo dadka aan awoodin, isla markaasina ay tahay markii ugu horreysay isbitaalka guud ee magaalada Gibiley uu bulshada u fidiyo qalliino bilaash ah. Gabadhaasoo keliyata ayay wax caruura ay haysataa hooyadaasi waxaa fiix baa kasoo baxday fiixdaasi baana ka dhigtay hooyadaa duulyaan waxaa loo sheegay in hooyadeed laga qalayo fiixdaasi ay hooyadeed marka fiixdaa laga qalana ay hooyadeed kici doonto inantii laakiin wax dawo oo ama wax lacag oo qalliinka ay ku samayso ifan xitaa haddii discount loo sameeyo inantaasi ma hayso inantaasi way ii timiday xaalkeeda iga warantay maalintaasi ayaan go'aansaday in aanu sameyno free campaign aanu sameyno hospitaalku oo isagu isku qabo oo dawooyinkaasi iyo cid walba oo ku shaqo leh oo hospitaalku dushiisa ay ahaato alxamdulilah maanta halka kama gayoon kartaan intaa qof ee halkaa fadhida nin walba qiso gaara ayuu leeyahay oo qalliinkiisu uu xambaarsan yahay waxaa annaga noo farxada oo ka maamul ahaan iyo ka shaqaal ahaanba aan aada iyo aada ugu faraxsannahay waxa weeyaan in qof walboo liita oo maanta aan awoodaynin fursad caafimaad fursad uu ku helo inaanu noqono dadkii bixinaya siinayay
وانا نمحي إلهي لغا هلو سيدوك الوحا الكاسيكا هاللاي اسدوها وسارد عافماتك يقبل كقبيلي عيسى الشاق محمد ورسامي ماير كمقالة قبيلي محمد أمين عمر عبدي برسابكو حيقينكا قبلكا علي عبدي عبد الله علي عاسي وردن من توت اسبتالكا قودكو أماني أديك يدا عافمات إياي بلشد وهايان قرانا نايو دي هرقيسة قيمها كبحايا ونقرانا قيمه انتيهي حد بلنك يا قفك آن أودي كاسا إن لور نحريستا مدن كاسا إن لأيغا مدن إن نعيمنا آدي إن بلا شرف ديا نصيد ديارنا هيدي وديا قريسك الله بلا شرف وضايا كوي من الله آدي آدوان أكسن أوكل الدوين لغو سمعي أولي بسي بلاش الله سمعي وهرمر انتي آدي آدوان أكسن أو بقادين مغم أول قودهان كو بقادين عافماتك غارهان عسبتال كن كبيلي أجل سمها يرد ما شقال وينها عسبتالك يرد دكتور ماموش أرنتي أه دكتور كا إلهي سبحانه وتعالى سبب وقرد جاي إن وحوي حنونا ذا أما قليل ندا وكو قوليستو ونن آد يا آد أقوانهان كبيلي دح أنت إنوغو سورودو ويسي بلاش الله يدينكو سمعيا وهرمر آد يا آدو ونعكسن نوح لقبن كري ما أنتنا صورة قلي الحمد لله dadka wali ba jireeda sanay dhaqaale ahaan aan awoodi ba kiree ayaa runtii maanta de garanayo ducada badan ka dhacsa marka runtii aad baan agaasmeeyay kuma had cilayna arinaadii aad u qiimo badan ba sameeyseen aasha ay halkan xaaladeeda aynu arkayna runtii moolalkeedii isu bedelay hooyo waa adag ay dawladdaadi ku sameeyseen la dhameeyay xunan si yara keedin laha inaan beeshanka ama caafimaadka iyo siyaasadu inay yihiin laba shay oo aan iskirin qofkii ugu horreeyay ee kelmadda aan ka maqlay kheyr la siiyey wuxuu ahaa doctor gaboos beri laga wareystay BBC da ayaa wuxuu ahaa dhakhtarkii maxamed siyaad barro waxa la yiri ka waran maxamed siyaad barro markii uu gaaheen shilka galay ee maskaxda wuxuu arrintaas waxay ka dhaxaysaa beeshanka iyo dhakhtarkiisa بكانكا يدخترك يسيك الحيصة يعني وحسي يا سد قلي كره ما سرع سيئان أيات هايو بالعام بين هايو دخل دوار لعي كره يعني خلط كدعاه يقول لبا عفنات كدعاه إلا سياسة دايو أما ده بدنا قارة لي أما عسبتالك وشيلة أما قبل كأوتشيدا أما ضد كشقين يا أوتشيدا ما لا يذهب بالشرع أنت يسير طهران وقع للسياسة يوم ممنوعي وأمريكي وجهه الرئيس أي عسبيتال كوجود مجال الجبيل أي وضد ترين تعلق أو كلاوس مي يقلين بلاش أي وش يجينا يسير ودي دونان سكرين نوح إبراهيم تلفزيون كسي بي قبل كجبيل أي